السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودي السلامي دمان ولا لها تشانل كنا كورسام كوكنا كالتشر انت يا بينو تهبي وناكسن انت مالو تينا مالو وناكسن كور كستا يقو كستين تشوكنا الله سبحانه وتعالى خير بينو تي سنين انت هكا بعد دمان تي ومهد سنتي ولا لها ويلا ليا كبدا بسو دوادا ولا لها لو ما انت دي هدا كوب كاركتان ولا بحو يا سوما يا وفلوغ لكن شيكا كهريسا فلوغا waa sababta isaareysa maxay tahay maanta wayna dugaataa waxba ka dambeeyso maaha waxa weeyaan sheekadan waa sheekada aniga yana dhexmartay Zeyno Caabidin waa nin aqoon yahana oo waddanka Singapore u dhashay waa adeer baynu inaga oran karaa dhaqankeena ama awow baynu oran karaaba ugu yeedhi karaa laakiin se waddankan baraadar iyo sister baa ka shaqeysa da kastu qofku yahayba waa day gabartay waa sister Heblayo oo walaashii Heblayo haduna yahayna waa brother Hebel oo walaalkay Hebel Zeyno Caabidin sheekadu waxay nagu dhexmartay train station waxaana weeyaan sidan horta koow waxa kugula talinayaa walaalkay ama walaashayay intaanan ku sheegin sheekada dhulka Allah subhanahu wa ta'ala waa kaynagu qul siru fil ardi fanduru dhulka mara oo eega hadaba marka lagu lahayay eega dhulka ma hayna dadka indhahaaga la raacraacdo ot kana qurux badan iyo kana fool xun iyo kana sidan u socda iyo kana talaabo xun iyo sheekooyinka aad ku dambaabto waxaad eegtaa cilmiga ka dambeeya haduu geed yahay wuxuu ku tusayaa Allah subhanahu wa ta'ala awoodiisa iyo sida wax u abuuro haday dhultay waa lamid haduu khalqay Ilaahay sabab abuuray subhanahu wa ta'ala wax weeyaan waxaad arkaysaa yacni bini'aadankaas iyo Allah subhanahu wa ta'ala dabeecaduhu kala siiyay waxaad yeegaysaa cilmigooda ku duugan dadka wareysta dadka waji furan qofku haduu ku tuso waad la hadlaysaa soomaalida waxay ku mahmahdaa waji furan baa la galaa laakiin aqal furan lama galo waa runtooda marka mar walba aynu iska ilaalinay inaynu waxa ku gafuurka taagno waxyaaba laynagu xanta weeyaan intaynu gafuurka taagno dabeetana aynu dadka jeedno sheekada hala joojiyo waayo haddaad caalamka meel kasta ka dhacday qof muslimana tahay waxa fiican inaad dadka wax wanaagsan tusto waxay diintaadu ku baraysana ay ku faraysanaa dadka tusto haddaba sheekadii aan idin soo bilaabay imika Zeyno Caabidin wuxuu ahaa nin waayeela aan qiyaastii ku qiyaasi da'da 70-tanka marka madaxa 60-70 inta u dhaxaysa waxaan isugu nimid train station-ka anigoo tareenka fadhiya ayuu isalaamay markuu isalaamay assalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatu waan gartay markaad inuu qof muslim yahay waayo inta badan raggu haddaan ay gadh lahayn oonad ku arkayn yacni shacaarkii dawadaadnimada ma garanaysid wuxuu yahay marka wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu banu culiye brother markaasuu deetana igu yidhi wuxuu soo fadhiistay agtayda kursi marka xoogaa yara jiray markaasa wuxuu ii sheegay wuxuu igu yidhi maanta macaan baan qabaa may wuxuu yidhi sonkortayda dhacsan markaasaan ku yidhi ma macaan baad qabtaa xanuunka sonkorooga ma suuda haa waa sonkortaydaadu dhacsan wax macaan baan raadinayay saan ku yidhi waan ka xumahay ma wax macaan ma wato shoobkuna xoogaaba markaasuu qorana ugu yara jiraa xageed ku socotaa tareenka u raacaysa marka waxaan markiiba go'aansaday qofku haddii aad aragto uu kuu sheegay inuu macaan qabo sonkortiisuna dhacsan tahay fadlan isku day inaanad ka agfogaanin si aad u caawiso waayo qofkaasu xilligu doonuu dhici karaa suuxi karaa waayo waa mararka inuu baahanay qofku haddaan macaan kaa qabin ama xanuunkaanu qabinna tira alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahu intuu hayana caafi aad kun jeer ku celiso waayo qofku nimcada markuu haysto ma dareemay markii ka maqantay buu dareemaa markaas igu waxaan ku socdaa suuq marka waxa weeyd maanta dheeda vlog idin soo duubayay Armidal baan ku socdaa bigu shopping center markaasaan ku dhaa Allah ana halkaasaan ku socdaa waynu israaci tareenkii baan noo yimi waanu israacnay tareenkii markaan u galnay haddii laba kursi isu dhow fadhiisanay tareenku tareen aad weyn baa markaa qaybtan fadhinay labadayda iyo laba qof oo kale oo dhalinyaraba ba fadhiyay labada dhalinyarina way iska garaysay waayeen muusiga bay dhagaha gashadeen hawada maba joogaanba iyagaaba isku maqanba mid walba muusigiisa u daaran indhaana isku haya markaasuu ii sheekeeyey markaasaan may waxaan ku hore brother ma waxaad ka timid Malaysia waay Malaysiaanka iyo Singapore-di way soo dhawdhow yihiin markaasuu gud may waxaan ka mid Singapore asan ku dhaha soo dhaadna xaqad ka timid asan ku Soomaaliya ka imey inta joogtay bi weydiiyo waxaan ku dhawr 17 sano asan ku dhaadna inta joogtay si ugu dhay 4 sano ku dhawaad hadaba ninka waatan sheekadiisu cajiibka han la yaabin maanta u dhaqaaqay daraadeed ninkan wuxuu yiri anigu 40 sano ku dhawaad baan joogay laakiin marka hore waxaan ku soo horeeyay buuray gobolkan maaniman Western Australia waxaan imi buuray Christmas Island baan deganaa waan ku soo horeeyay Christmas Island buuray markaan deganaa markaa wuxuu waxaan ka qabtay waxyaabo badan sharciga buuray maxay tahay yani Australiana waxyaabo badan ayaa wuxuu daraaday
الله بقى اسوق مركب كورني الله سبحانه وتعالى فدي لكن وحو يري ان محي توي وحو الله بقى فدي بكورنيا لكن وحو يري يعني دراتي اي اله السبب يغدغي مركب بارلمان كبير سبب واحد دم بقى لغا بدل بودي وحو كريسمس اي لام حا جري بود كمبني جوج جري بودي او دتك ايشيان كو شقايسن جري دتكنا اد حقوق دوده او دوتسي جري waxaan keenay wiil markaa inaan wuxuu u doodo oo nu doodo oo nu doodo wuxuu kanbariga dacweeyo meel kasta wuxuu ilaa aan isla nimo wiil magacaasimada Canberra guriga baarlamaanka wuxuu aan dacweeyay oo si kasta wuxuu kanbariga la yimi Christmas ay la dawladda xidhu soo dirsatay la baaray kanbariga aakhirkii wuxuu waxa laga saaray hawada ama waa la joojiyay buuri tii wuxuu markii kanbariga la baabiyay wuxuu dadkii xuquuqdi xaqi shaqada aan ka caawiyay ayaa wuxuu hadana wuxuu dhalmay siin jiray bariga horeba dhalashada wadanka dalashada marka waxa ka horeeya deganaashiyaha deganaashiyaha la ma oqolayn waayo wadankana dii deganaashiyaha lagu siiyo dalashaduna wad helaysa wuxuu tiiban hadana waxan bilaabay buuri inaan deganaashiyaha wadanka dadkii shiyanka ha u doodo wuxuu iyadana waan dooday baarlamaankan arintii hor keenay wuxuu iyadana wuxuu waan nala oqolaaday ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu sababtayda daa wuxuu kumaan kun Asian ayaa lagu siiyay permanent resident ama permanent PR waxay raadaan ka bacdina marka qofku isadaa citizenka iyo dhalashada wadanka uu doono dalbanaayo haduu doono passport wadan passport la kasoo jeedana passportkiisa soo buhaysanaya wadankana bi wuxuu ka ahanay permanent resident ama deganaashiyo in taas wata marka wuxuu laba buug ba layga qoray waa halkan maanta u socdo labada buug wuxuu mid waxa la yiraahdaa buuri waxaanu nahay Christmas Islander waa buugana dadka ugu doodaya in yacni ay dhalashada wadanka ama deganaashiga helaan midna waxa la yiraahdaa buuri Union of Christmas Island Walker labada buug ayaan maanta insha Allah taala aan rabaa inaan raadsado marka waxaan waydiyay Zain Abidin buugta xageen ka helaya wuxuu gudbi library-ga yaalan marka anagu eeriyadaan degana waxa la City of Kasnal een waxa weeyaan waa waaxda hadaan ka hargeyso kala diinta lamaabo waaxda maxay heetoon axmed dhagax oo kale een waaxda maxamed moogo kale inoo maxamed moogo saas wax ku tirsan filaya maxamuud haybe oo kale een code buuro kale i think inuu saaso kale yahay xamar oo kale haday tahay maxay heetoon kulli anigu labadaba magaalo baan noqon qalinta badan waxa hooda een maxay heetoon laakiin ma sha Allah magaalo kasta baad waa leedahay alxamdulillaah in sida maxay tahay degmada hadan oo kale eriyadaas oo kale ayaan isku naho kale tusaale hadan siisa u fahantaan markaas aan ku dhuma City of Kasnal library-yadeeda ka heliya Thornley iyo Gosnell iyo Kenwick iyo Masuul Maya waxaad ka helaysaa library galera state library ee ku yaala centralka magaalada marka maanta insha Allah taala xaqaasan u sii socdaa sidaan labada buug ee Zain Abidin mid kamida u soo amaaneysto laba week ama saddex week bay ku soo amaaneysiinayaan waad akhriyeysa marka sheekada Zain Abidin halkaas ayaan ka wadan doonaa hadii la haydmo caruurtiisu mashallah aad bay u magacyo qurux badan u sheegay gabadhiisu aad bay u magac qurux badan laakiin deyn ka waan ilaawi walaalihii Singapore bi degayna wadad lacag le mashallah tabaarak rahman wuxuu gudu xaramka baydka ilaahay laba jeer baan tagoon soo xajay mashallah imkana niyadan ku haya hadaba sheekada Zain Abidin mashallah intaas aan kaga baxayna inta sii soconay halkan waxay hortaala saarkaysan quraac waxa weeyaan waa kuskus koobkan hadaan aragtaan waxa dareentaan de in la baxayo ya koobkaas isugu calaamad wax idin ku yahay wuxuun baa la soo faa'iideynaya kuskusta marka aanu qaabkan u karsadaan idin sheegay kuskusta waa iska shuuradeen iyo kalo la soo diyaariyay ama soorteen iyo kalo la soo diyaariyay si hawl yar dabka lama saarayo qaadada saddexdeed baan ku soo shubtay meesha biyo kulul baan markaas soo qaadanay oo kan biyo hayay kulula ta kale waxa weeyaan quraacdu ma hayna dhaxo xun maalin kasta raadiso biyaha kulul baan ku darayaa waa koobarkii biyo kulul aan ku darayaa saddexda qaado subaxii soor baad ku quraacan kartaa masagadaad ku quraacan kartaa waxa laala wixii ka soo horbaxa ayaad ku quraacanaysa yaani ma hayna raadisidoon waxaan helayaa ama canjeero ama sabaayad inaan amlu waxa helo marka hadda iyada halkaas aan ku daboolanaya way isugeysaa muddo ilaa 5 ilaa 10 daqiiqo hadii lahayd masugaya halkana waa koofigeen yara een marka masha Allah tabaarak rahman qof qof walba garaneysa loo sameeyay muhiimadeedu waa inaan kuskustaas u idin tuso iyana sheekada Zain Abidin idin wadayayd marka Zain Abidin sheekadiisu sidaas ahayd xataa waxaan ku dhinaa inuu awow yahay buu iga sheekay masha Allah oo shirkad dhismaha leh masha Allah kimbani guriyaha iibiya dhisana dhulkana iibiya
يعني أوداي ما شاء الله آد وحوها يعني فريندلي أما بشاش سي سومالدو يلاهدان لكن ولاليالا ودتك قف كست علمي باك دوغني دتك علمي باك قاعدة معها إن اسكس نقطة قف نولو اسكس عدو عنو صوتو صوكنو وإن دو يعني دتك علمي باك دوغني حتى وحو كتوسيا الله سبحانه وتعالى أودي سد مرور بأركي سد ما شاء الله تبارك الله كن شربت إلى يوم حد نقص الحمد لله رب العالمين واي الله سبحانه وتعالى أنتو ضد كل دوان أبوري واللو قدر كل دوان يعني قفل بكو هذا الشيء أيها دنا قف كسب علم دوان هايستا مرك الحمد لله هذا كسكس تينو يرسو جنائر أنت إناس بيا سود تشيني سول قيسو والله ريال ما شاء الله وتح كسكس تيني ساينا صباحي مرك أنا قاب كنا نسميستا كسكس تمرك الساعة وتهاي أنا هقرر كابن كترانو الله بقى تو إذا بدن ما شاء الله عير هذا هي ستنا ودن كنا عير بعد كتر سنة يسا عاد بيو هولي يرتهي وحن كلاو كتر ايا ينان ايرو السبيبة سبيبة نوكو عنسين السامو كتهي ما شاء الله عاد بيدو نوكو في عن ترون هانتي انتا كاقمتا غاية وان سوما ليين ايا حدنا تو قسكين نبان دونان ايا هذا السبيبة نوكو لاقاي مركا محن سمين ايا يرى دقوسان كدريا دقوس دقوس والله قرن ويا إذا قرن إنه ما شاء الله أفكرنا يا ويدين دولا وحواش كمان شاء الله حواش بربوركي سليد كي بس بس أركن كي عصبدي تونتي ديا كشيا كن كرا ما شاء الله تبارك الرحمن يرى دقوسان مركزات شو كدريا دقوس كاس مركا وحكينا يا دانان أنا قرر كنا دانان بكينا يا أما إيرتو إن سبيبتنا وحكينا سمعان مركا وحنقول عاد بيرون هانتو في عنتاي وأنا قراء فضد لكن ودن كين واحد خليه كرتاي خلا الصور أنت مركز عنده وما بهند إن دوحة نقول هبين كست عن شرب بودا كسرته صغير يا كبير بعد دوحة نقول تات صبح يدك الصورة وكرت سعيالك إيه فاملك عنها عيرت أنا عدو قدرته يعني كتاب إنه ما قرر الصبح كست عن شيء الحلو حلا عنا ما عن شرها هلا عنه لكن ما قرر إن دت كين واحد والبحي لين إلى هبين إن شاء الله تعالى ما علينا إن تسدونا فائدة كشرت نرتاعنا هاي السنة بإذن الله تعالى